السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعنا ونكسنا خيارتها وضنك داوتاي كوسو دوادا داودا يالبرابش كارمها بلشد اي تلفيشن كقران كسومالي لانو تضباد والباني دي كسو قد منو استوديا تلفيشن كوكول ايهاي حرون تردحي اي مقالة دهر قيسا برامش كتضباد كروح مرتي ايوغو وكيل كحزبي قتلاد الدلك هاي اي كلمية اي وضن كفرانسيسكا احمد عبدي آدن احمد حيس او nin dalin yar ah oo aqoon yahan ah isla markaana dalka dibadiisa mudoba ku maqnaa waxbarashana ku soo qaatay ahmed ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan aad baad maantay inuu radio la soo dhawayneeyay television garanka aad baad maantay ahmed intina barnaamijka u gelin sax daawadayaasha sidaydo kale aan ku garanay sax waxaan doonayaa bal inaad faahfaahin naftaada ku saabsan sax inaad adigu sharaxaad ka bixiso okay wa maantay walaal aad baad maantay alxamdulillaah wahda wa salaatu wa salaamu ala man la nabiy baada نوردين أديك إيه دماغ شغال حوله ذي ندى تلفيشك قرن كسومالي لاند فرس مي قرن ندى دمانتين وحنتك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله أنا أقول على هديان سوكاش جو وحنقول شيء مقال هذا برع وحبرش ضي دي إلا هدوكسي سرنا وحنقول قاتي ودك جديسة برع هرجيسة كبعد وحنور جي ودك هندية وحبرش ضي دي هرجع مع ذي ذا قاتي انت كبعد وحن ورقي وان دقنا الا لابد يكون يستقالك ودك فرانسيسكا هل كاس لفت قيد وحن كسي ودي وحبر الشضي دي وحيابها مركا ان كنت خاسو حكم دا فورمالي بروتشك مانجمن اي اوجود بي وحبر الشضي دي وان كغاتي جامعة كنت هلا جزيرة كتير سن انجريسكا كامبريدج انترناشنال كوليج وحيابها لكن سيقارا ان كنت خاسوسي وحاوي رونهانتي وحبر الشضي structure waxbarashada aasaaskeeda foundation keeda falsafada ka dambaysa waxbarashada waxyaabaha kale iyagana aan aad u xiseeyo aqoonta isla wadu leedo waxa kamida dhaqaalaha iyo philosophy ga inkastoo Soomaalidu ay maadada sensitive ku yihiin philosophy ga iyada qudheeda waan akhriyaa wakiilka kumiraad waa tahay xisbiga dabcan intii muddadii aan France joogay waxaan horta intii aan wadanka ka tagin waxaan ahaa aasaasayaashii Soomaa labadii kun iyo saddexdii dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo waxaan ahaa aasaasayaashii dhidibada u aasay intaa ka bacdi waxaan la shaqeeyay dowladda waxaan ahaan jiray gudoomiyaha ku-xigeenkii ama gudoomiyihii diiwaangelinta doorashooyinka labadii kun iyo siddeedii gobolka Togdheer intaa ka bacdi France waxaan ahaa gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Beedlaluwaaq jaaliyadda Soomaaliland iminkana waxaan ahay wakiilka xisbiga kulmiye ee dalka Faransiiska أحمد إن ودنا كده بدي سعوك صبرت وحتى صح طبعاً مودنا ذلك وقت كم قنيد أو وحبر شاد وما قنيد يدي طبعاً شقيين به صح هذا ذلك تكسر لابد صح محاوض إنك كذا بحي سبدل إنه أي بسمية مدي هذا كم قنيد والله سبدل بدن باي جب بحي سبدل هرمونات باشرة ببلش كلفت كده أما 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 مضوى كردي تردو دي هر عادي عاد بيو كردي وقت جن واحد شرق أبار بحسن أودن كيكو هبستي خاصة قبل ذا بريجا ومركا واحد شير الدولد دي ويسبدش اللفت كده أو دولد دو أدم دولد دي مكشرت حسب كل مية أو جامنة يو أو كهول بدن أو كشقة بدن أو أدم دي واحد بدن أو أمانة إني كل يين هرو مركا دقالها ودنك إيو سبد الكود كا كل عقب دهانتي إن عقب عد قالها ودو يك دسمو ينك هذا قد سيقول ودو ينك أدم يقول رح بدين سفر بانكو تيجي قبل كتقدر ودو ده بربرو أو لبعت بدن أيدك وكل كل مكشرين أنت هذا بدن ويد سنتها inta badan way dhisan tahay wadooyin aad qurux badan baa magaalada Hargeysa gudaha ka dhisan burco ka daalig wadooyinku aad iyo aad bay u furo badan yihiin dawladda hoose hay'adda wadooyinka wasaaradda wadooyinka inta way ku amaanan yihiin marka waqtiga aad ka tagtay dalka iyo imiko aad timi aad ku soo noqoto aragtay farqi intee sidaba farqi intee maxaad ku yaasi lahayd mid weyn runtii mid weyn waa markii ugu horeysay aan ka tagay wadanka 2015 ba ahayd de Hargeysa wadooyin fara badan may lahayn intii dawladda Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay un bay lahayd لكن انت هاك بعدي لبدي كوني شنتي وان امي مني دور شير بركا دسمها مركا دي اكتيد حين تددك قيب كمي دا مركا دي اكتيد ودوين كاين فراي ستركتر كا عرب كله فطي او حتى عن مريو ضدن قلبات كلفتي كيدا تيوة شهالة قليسي فرمور في عمبا كم موضة ايه وات يا احمد واحدة ان شاكتين ادو حبر الشدد قارحان اتي قارو تخصوص تي وحبر الشدد فونديشن كحبر الشدد صح فلسفة دا سداتيري صح مهمة دان وريسي كلاحان وابينتها صح
waxaan doonayaa in waxbarashada Soomaaliland sax ta hoose asaas ee elementariga ilaa ta sare ee adigu waxa si gaar ah foundation ka hadlaya sidee kula muuqataa walaal nurdiro aad baad mahadsan tahay mowduucaana bariyahan aad baan u xiiseynayay wax farabadan waan ka gudbiyaa website-da haday tahay social media haday tahay aniga waxay ila muuqataa waxbarashada qaabkan ay u dajisantay horta waa qaab aanu dhaxlay maha qaab aynu inagu dajisnay sida salaahan maaha Soomaaliga markii la qorayo kala Muuse Galaal iyo Kennedy iyo niman noocaas ah intee fadhiisteen xarfahan latinta qaadatay laakiin qaabkan waxbarashada u dajisantay 12 sanadood ah ee markii dibna jaamacadda la galayo iyo qaabka loo gudagelayo waxaan la dhiganayo waa wax dibadda inoo geeyay dadkuna intooda badan ama Soomaalida ha ahaadaan ama dadka caalamka ha ahaadaan waxa ay dhaxlaan ma jecla inay wax ka bedelaan ama kuma dhiiradaan ama waxaan oran karaa uma fiirsadaan samaynta ay tahay ama qaabka uu shaygu u sameeyay marka waxbarashada halkay ka bilaabantaa horta waa primary-ga intermediate-ka iyo dugsiga sare intaas oo 12 sano qaata aniga waxa ila muuqataa qaabkaas ay u dajisan tahay baan ka hadlayaa marka hore inay tahay qaab disaster macnaha qaab waxa weeye runaantii dadka ku keenaya in badan oo kamid mushkilad waxa ku keenaysa waan ku soo socdaa waan ku sheegi doonaa marka ugu horeysa qaabkii horta u dajisan tahay anigu waxaan u arkaa qaab ay tahay in laga wax laga bedelo oo lagu noqdo marrabaad kana dhancan keega waxay tahay iyadoo fursad ganacsi loo arkay dadka tijaarta ama dadka doonaya maanta inuu meherad furto marka suuq yimaado oo warriyo maxaa dhacaya iga iibsamaya waxa laga yaabaa in lagu la taliyo la yiraahdo meesha ugu haboon ee business ka ugu haboon waa bay school furo marka taasina xagga dad tijaaro oo iyagu profit uun raadinaya baa soo galay hadaba iyada nature-ka ama asalka ay ka sameysato waxbarashada hadaan u hadlo halkan dhowr buug baan ku siday walaal ilaa gudonta hadhowto quraaga ruti buugan qoray macallin ahaan jiray ka tirsanaa Mareykanka macallin muddo dheer ka ahaa in badan oo kamidana u fiirsaday aqoonta ama waxbarashada caalamka iyo teen laftigeedu sidoo dajisan tahay wuxuu ku masaalayaa nuclear oo kale weapons of mass destruction nuclear ka waxa la yiraahdo weapons of mass destruction isagu wuxuu ku leeyahay weapons of mass destruction sawtu wax weey ardayga yar marka aynu leenahay waxbu baranaya dabcan waxa laga hadlayaa aqligiisa aqligiisa in la kobciyo la doonayo hadaba aqligiisa ma waxa lagu kobcinaya wax intay dad xafiis ama saraakiil ama niman waxa weeye dad waxbarashada yiri anaga aqoon gaar ah kula intay fariistaan ay deetana wax soo diyaariyaan baa waxa lagu shubaya mise ardayga waxa la kobcinaya oo la sheekaysanaya waxa weeye waxa aqligiisa ku jira iyo waxa uu ka helayo oo xaqiisa ay wax ka imaraya Soomaaliland oo dhaxashay qaabkan waxbarashada ee inagaga yimid reer galbeedka waxa uu isaga laftigiisu aasaas u ah wadanka Germany la yiraahdo wadanka Germany la yiraahdo ayaa waxbarashadan compulsory ah ee 12 sanadood la dhiganayo raad fara badan ku leh oo caalamka intiisa kalena uu kaga daydo marka waxbarashada marka laga hadlayo qofka ama marka aynu iskuulka guud ahaan ka hadlayno waxa jira meel markastaba aynu inagu ka abaarno waa hal meel kaliya laakiin lix dhinac ayay tahay in laga eego iskuulka qodobka aynu mar walba ka eegnay inagu waa manhajka waxbarashada Soomaaliland manhajka ayaa la isku tryigareeyaa in markasta lagu kordhiyo isbeddel ama isbeddel lagu sameeyo laakiin markii ugu horeysay Soomaaliland 2002 ba ahayd manay hana qaadin waxay markii ugu horeysay ee la sameeyo kulliyada tababarka macallimiinta waa laga yaabaa jaamacaduhu inay leeyihiin laakiin waxaan ku sheegayaa macallinka sida loo soo saarayo macallin dadka fariinta gaarsiisa ama aqoonta gaarsiisa wadankeena aanu kumaan arag macallimiinta sida dabiiciyan macallinka tiradiisu way ka yartay gabayaaga halkaaba Soomaalida intii Soomaalidu ay geeska Afrika ku abuurnayd oo dhan hadii la isweydiiyo leeyahay imisa gabayaaba Soomaalida ka dhashay waa wax ka yar 5,000 oo gabayaa 3,000 oo qof bay noqonayaan ilaa imika intii hore oo dhan way hibey lahayd bixiye macallimiintuna way ka sii yariyeen Soomaadan garan haddana waxa timaada in qofku isaga oo aan macallin awoodi iyo kartidi iyo hibadii macallinimo aan lahayn in ay dantu ku khasabto oo masaarifteysa ka raadin marka xagga macallinimada laga meego ma waxaad ka hadlaysaa tayadii waxbarashada liidata mise waxaad guud ahaanba ka soo horjeedaa waqtigan dheer ee 12 sanadood ah ee primary iyo intermediate-ka iyo secondary-ga waxbarashadu ay ku saleysan tahay kaasad ka soo horjeedaa midii waa waqtiga
وقت جو كفر بدين أرضي درهنتي أنا وحنا كم إذا مراها كسب حي دبسيدا حبرشة السبالة لنا سدوا كلنا وقت حاضر كم حلاش جست أرضي السبالة لنا يسقولي ده كتيرة إفن قوة شام عدا كتيرة شام عدو بالهرتها بق إنه ضم بيعم بق لكن إن يرفع القين هرتمر كل يسقولي ده يسقولي ده برع يهرجي سبوا حلاش جست أرضي جمرك أدوية دي سلبا يتوان كاس النضال محاكو بحيو حكورنا يا قرالك آخرنتها يا قرالك يا أرثماتيك واحد لهذا ديفيشنك وغيبينته يوجيدا يكثر تنتهز يملتيبليكيشنك كوب يلا بعدين عشوا أي اللي وجد إنه غفكو إنتهى قبلن كريو 21 days كوب يلا بعدين عشوا كده ما أنا يبل كورنا دي لبا يتمسن نبض غفك لقناه مسؤولي تيادة واحد برش هرت تايمك تايمك العرب كنور دي كله فاتي تايمك أردت وكفر بدين صدق كلام مركز قاركود وهذا أرتنا أنا أقول لحظة قطبي أنا كويشي كل مركز دي سكول كين لقاعه وحكم هذا والدك والدك أي تي مسؤولية صارن أرتجا أما المهير إن أنت خرى إلا الحشر إلا سدشر أنتو جاريو إن يبران قرالك آخرنتا وحصورة أي مدرسة معلم ملعمة قرانك يسقون إنه برا أخلاقياتك قرانك هي اللغة العربية سو ما ذكرنا مركا برايم ريجو أنت بدن مسؤولية حكا صارن تاي والدك مرك هالك على صور دافنا والد كواين مركز طلع جلطة شدوا منهج كواح برا شدوا يسقون كلو قلنا يو مرك التايم كو كفر بدي يوم مرك كوا بعده مرات كتيادة أيه نودي كنا هنا أرضي دو يسقو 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 تالنت معها يسقو هيبة معها إمي كواح بان كوشي غيّا إندستري اللي ده هذا كويسين كأما كتشده أما هو ده الله دواكله قفك إلى هاي هيبة وسيء عن تكرنته أما هبلا هذا أما هنا ما هذا يسقون كم حوك فايدة الله بيتمس الموضوع مر كلهم يو ووحبا إنه كواحد هو ترانسبورتيشن إندستري جاه إمّا كفرها بطيء اللي سووا جوش يوطن كجودهانتي بل بقية تمسّن نضاد أرضي جودهان كوا عن الله إنه مرغمال نقطة إسكول كمحوك محوك فائدة واوحبا جودهان وطن كواحد كصعدة إلا أيار تمر كي بقول يس ديتن سنضاد أي نظام كانوا دتشين وحبر شذا إلا بقية تمر كسنضاد بقول يس ديتن سنضاد ما نتي اللي سميه إلا إمّا كانوا واحد شرني من أقويه أنا أو دليلة oo dadaalaya oo imika saddex kamid ah aan bogaagtoodii halka ku hayo oo mid kamid oo aha candidate ama u tartamay madaxtinimada Mareykanka Ron Paul baa leeyahay school revolution baa halkan ku soo qoray Soomaad garan marka waxa ka sheekeynay istaraatiijiyada ay tahay wax barashada Soomaad garan 1971 inagu markeen fartan laatiinta ay Soomaalidu qaateen dawladda Soomaalidu qaateen Brazil xilligaas ay wax weyn ka bedeshay schoolkeeda Brazil 1971 markii marka ay wax barashada isbeddelka ku sameeyeen waxa hoggaaminayay Paulo Freire oo dhin leeyahay Paulo Freire wuxuu diiday fikradan oranaysa ardayga waxa lagu shubo sida uu yahay oo kala weel wax lagu shubo yamaran muxuu markaa soo jeeday wuxuu soo jeeday ardayga in la sheekaysto oo xaqiisa ay wax ka yimaadaan oo loo ogaado waxa uu ku wanaagsan yahay maxaa loo ogaan karaa waxa uu ku wanaagsan yahay waxa kamid ah xeebaha lagu ogaan karaa muqaalkiisa imiga inumada inta badan computerka ku wacan ama accountantka ku wacan waa dad dhudhuban ama hablaha baa hadaan ودد لفولي استركتشر كود دد كان لفولي دا وحا لأغادي إني وقت بدن فردي كرايان ميل سمر بدينيهين سما دقران مركا أرضي نوع أرضي دا نوع عاسوين لقوها قو وحي السمر كوبان أرضي إمي كتسالة هان بالي دا مدحوين لأ إنتي سكالة مدحيسي كوي جاي وأرضي دا أكاديمية دا كوعان أما الدين تا هدحقلو أما فلسوفيقا يكنبكس كا هدحقلو أما أوتر هان نغضو قرال هان نغضو ardaygu haduu qaabo hata appearancesiisa waa lagu garan karaa ardayga imika kuwa aan public speech ka kala tusaalahan in dadka la hadlo ama comedian ga sooraan oo kale de muhiim ah in science loo dhigo marka dadka waxa lagu eegaya waa in laga hadalsiiyo waa in la ogaado waxa uu isagu ku wacan yahay marka macallinku ma aha qof inta wax soo qaybay waliba isagana qof u soo dajiyay systemka UNESCO oo kale inta ku soo dajiyo macallinkii loo dhibay dadan ardayga lagu shubayo sidaas ma aha وين أرضيكي اللي سويديو محوكو ناسين سيقل لفهان تيسي سماد قران إيهو دلوغة دوليو مدين مركة للاشاكا يستو أما وحيابا وحيسين ايو إيهو مقالك لفتيكي سوياي مركة لأوغادينه مركة لأوغادو وحا لغو تشهين ايه إزبيش وحا أكوع ايه وحا أويسو كوع ايه بكوس ساركين روبسن اللي هدو عانا مرق إنجريس كودو شاي سلا مركة ناكا الله حبر شدا أيو حولي بو أد بوغ الله imika darto waan daawanayay TV-ga doodii ka socotay saxaafadda laga hadlayay inanka journalism-ka ku wanaagsan goor hore baa la arki kara haduu macallinku uu coach yahay oo roolka uu ciyaarayo uu coaching waxa weey qofkaad eegaysa waxa uu ku wanaagsan yahay ee ma tiid qof adigu instruction ama wax ku dhinaya
marka qofku ku wanaagsan saxaafada oo kale han writing kiisa arkaysa waxa arkaysa sida uu wuxuu curiosity kiisa wuxuu raadinaya arkaysa waxa arkaysa oo kale hadalkiisa oo inta badan ardayda ka baglaaska ay oo kale walaga yimid saxaafada ku wanaagsan yihiin marka adduunyada waxay ka socotaa laakiin waxa dadka Soomaaliland wali inay soo gaarin aniguna waxaan uga golay interview maanta in halkan ku duubayno een Soomaaliland raahanti waxaad moodaa waxyaabaha negative ka ay ku jira qofku wax kasta uu ka hadlo dambu kale self interest anigu barnaamijkan waxa aan uga dalayay ardayda ama caruurta Soomaaliland ee yaryar iyo kuwa dhalan doona dambaba in uu wax u taro waxa weeye wax barashada ama wadan wax barashadana qiimaha ay leedahay lama siiyo adduunka waa la isweydiiyo waxa la yiri wadan muxuu horumar ku gaaraa dadka qaar waxay yiraahdeen population dadka qaar waxay yiraahdeen waa lacag fara badan dadka qaar waxay yiraahdeen natural resources qolaba waxay yiraahdeen haddii doonaysid ummad ama wadan waxa uu horumarka ku gaaraa waa cilmiga cilmiguna waxa weeye qofku waxa uu ku wacan yahay sida gaarka ugu wanaagsan yahay in goor hore lagu hago wadanka Soomaaliland wax ka jirta shaqo aan bala sheegaa sax ardaydii jaamacada ka soo baxday tiradoodu fara badan sax hadaa tiri ku dugsiyadana waqtigooda hala yaray tusaale 4 sano oo lagu soo daayay wadanka sax maxaa lagu jeeynaya maxaa lagu mashquulinaya shaqo abuur loo sameyn karaa waa si wanaagsan horta iskuulka cilmiga arday shaqo la'aanta waxay noqonaysaa qofku inuu suuqa ama marketka u leeyimaado wax soo saar inuu keensado wax soo saarka beeraha kamida kalluumeysiga kamida waxa kamida in wax fara badan oo homemade oo wadanka lagu sameeyay ay wadanka soo galaan iskuulkeena meelaha uu weaknesska ku leeyahay waxa kamida laguma barto financial educationka qaabka ay lacagtu u shaqeyso iyo qaabka tijaarada loo sameeyo iyo qaabka waxa weeye uu qofku u save gareen karo income-kiisa samad gara iyo baahiyihiisa iskuulka laguma barto iskuulka waa in lagu soo diro qaybtaas kuwaas waxaa ka dhasha dadkan entrepreneurka ee suuqa meheradaha kule because ardayda iskoolarka even markay jaamacadda dhameeyaan waxa ka bad suuqa markay ugu yimaadaan qofkii aan iskuulka weli gaadhigan kana ka badanay waxa halkaas qof aan weli iskuul galin oo hadana journal leh aan markay journalka iskuulka salaan journal hebel weli iskuul muudeen hotel hebel weli iskuul muudeen marka arday fara badan oo wax baratay oo waqti fara badan aan shaqeyn activity physical activity hata aan sameyn adda in markay jaamacadda ka baxaan waxa weeye deeb waxay la qabsadeen maaha way iskala qabsadeen inaanay shaqeyn dadkana in badan oo kamid way ka taagnaaneen laakiin waxa timi shaqo la'aanta horta shaqo la'aanta waa mowduuc aad u fara badan balaaran waa department dhan oo economicska maadada economicska qayb kamida waxa la isweydiiyey inequalityga waa maxay inequalityga dadka u dhaxeeya ma income ka ayay ku inequalitygan sababaya Thomas Sowell oo dhigay raa economics oo Mareykanka nin madow ah kuna takhasusay sababta dadka madow ay uga dambeeyaan dadka kale Mareykanka ay la degayeen wuxuu abaaraya mushkiladu inaanay ahayn income-ka mushkiladu inay tahay production-ka wuxuu istul taagay qoomiyadadan oo ka dheereeyay ummadda ay la noolayaan tusaalan ku siinaya wadanka kale Sri Lanka waxa ku nool laba qoomiyadood oo loo kala duwan qolo waa minority qolo waa majority tamiliyinta dad kale ahda waa minority tamiliyinta ummadda inteeda kale way ka dheereeyeen sababta ay ugu dheereeyeen waxa weeye waxay aaminsan shaqo wuxuu aaminsan qofkani shaqeyso at the early stage hore dadiisa oo yar buu dunidii shaqada markaba galaya sidoo kale waxay ka badiyeen Sri Lankiiski iyo kala kamay badinay Afrikaankii ka badiyeen 400 oo sanadood baa lagu ayaa la yiraahdaa dadka madow way joogeen Faransiiska 400 oo sanadood ama ka badan taa milyoontana France waxay soo degeen koto sano ama 4 sano wax ka badan ka yar haddii imika Paris eegtid dadka ugu badan ee tijaarta marka cadaanka laga yimaado waa taa milyan Afrikaanka 400 ee sanadood deganaa kun jeer bay ka dhaqaale badeen maanta taas waxa sababay guriyahoodu waxay kala yimaadaan qofkan inuu goor hore shaqeysto shaqalaanta Soomaaliland waxa sababay marka qaarkood shaqooyin fara badan oo Soomaaliland yaala baanay dadkeena ogoleen cunto karinta kamida ama restoranka kamida dhar dawaarlayaasha kamida gurudhisista kamida shaqooyin fara badan baa jira aanay umadeen dadkeena aanay ogoleen skillsnaanu lahayn oo aniskiin way ku noqono tan aad leedahay muddo la soo gaabiyo ma waxa jira dalal ku dhaqmay oo sidoo kale intay u soo gaabiyeen muddadii elementary-ga waxbarashadii foundation aasaaska ahayd dadana program kale u dejiyay ubadkoodii mise waa fikrad adduunka ka jirto oo imika la wado aan weli lagu guuleysan waa su'aal aad u muhiim ah horta markeeda horeba waxa jira qoomiyado nidaamkan classic ah ee iskuulka u dejisan yahay iyagu aan marin
وحكم إذا لبنانيس كم إذا وحكم إذا منوري قرر هذا هنديان كم إذا بحكم إذا ما مران بس سيستم كار دير سيستم كعادة جالس وقف مسكش غير سنة يو هدو علم دونه ينو ويسوى آخر سنة يسوى سبرا يو سو ما أذكر هدو دونه ينو وعلم كله دونه يا ما علم يجيب على بقى مدوا حكمة سيد الشيخ دير روك على دين تهير كانوا كقاعدين يسقى أنا سبرا يو مدينو حوية حرفض وقف كوش غير سنة يو أما دينتيس نقو مدير راح كعقلنتو أما مكانك نقو تصالحان ما عنده تو إنن قاعد يير هاجا كني حافظ المصلحة ina yar aad u yar buu ahaa waxaan ku dhigay ila dhowr iyo 20 jir ma haswaa uu shaqeysanayo da inkan buu sameeyaa waliba gaariga sidoo uga shaqeynayo rag waaweyn ma anigaa gasmaan garanayn marka waan weydiiyay waxaan ku dhigay kowr iskoolka dadka noqotay waxa ku dhuma baahnay iskoolku wuxuu ahaa boorin waxa kama faa'iideen somad garan qof ina ka yaro kale uu bartay mihnad uu ku shaqeysto haduu cilmigi doonayna habeenkii ama haday deedkii diiniga ahayd noqoto ama haday luqadii noqoto iyo wixii kale ee wax xigmad ah uu baran karaa cid kama hortaagna su'aashu waa in si xawayey mawadama jira ku dhaqma ha waxa jira dadku sidoodaba arurta waalidka ka masuula waalidka ka masuula waalidku haday doonayaan ilmihiisa inuu dariiqan raacana iyagay u taala haday doonayaan intay guriga marka hore wax ugu dhigaan marka dabana inuu private education helana iyagay u taala su'aal garan laakiin waxyaabaha la iska dayo xakamada imtixaanka oo kale ardayda imtixaanka uu diyaarinayaan 12 sanadood imtixaan bay imtixaan isu bedelayo filnaan oo kale kamida سنغافورة كاميدا سمعت غران ساوث كوريا كاميدا وتمام بدهم بس كده يعني دام كوه برشة النعاس تايم كنا طبعا السودان تنو تشجنا بدو بس كسر صدح سنة ضد بيكرجع سمعت غران صدح سنة ضد بيكرجع مركل الدراسة دي أقوليهم فر بدنا الدراسة دي هنا كام عدا أفر تصنع وأفر سنة دقيقة لبضة سنة وجوه ريا واحد بدن عصو أرضي والله ما دقو وحن بدي بلو جسر عليه بدو بس كسره كل جنيه وسرد وح برشة أنا أقول لك الحين هالك هو حبر شذي وزارة وحبر شذي دوام وحي صبر نكتين منهج صبوا حبر شو حدد منهج كآخر ذي حس بدلك هنا يا قوت منهج قرتو حق أقول في هذا دكان ليدا سان في الويب دتك بوجاك تسمينية بس قف كستو حلو خص بينو بوجي بسدو مركان يمكن كدي بوجاك تسمينية فإذا بدهم بيسمينية وحل يقول وحل سو كهابي بريجو هرا تايتل أم سبتشك بالو رجلي سبتشك جاه لو قلتو سيلبس جنتك اسكو كلا يا لونجري دتنا معلمك بو جو دونو ايو كدونن جري ريفرنس اهان ايو كدونن جري انو ارديدا اوغا دغو لكن امك انتي با لا سو كوبايو انتي ري كوبن با ارديغي لو شوبايا هدونا انتي با امتحانك لا غدونيا ماركا فلسفتا اه كو شوبستنا انغا يا دد فر بدن اقوي هانو عالمك كنول ونو كسو ورجيدنا وها وي قفكا وا لو وها هورتا مارك هور وين لا اوغادو قفكن وخه كونايسان ياي ارديدو اسمو ود راعي كرايا وين لا كلا سار سار سلام ود كانو وان كنول فرانس waxbarashadan basicska aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u kala fogtahay qaar farabadan baad inaga musicska oo kala loo dhigaa farabadan qaar ba professional ka yidhaahdo farsamada gacanta oo inaga wada keenay ka yar maqan laakiin aan rajaynayno dhawaan timaado loo dhigaa qaar ba waxa loo dhigaa beerihi iyo maariinki badi oo arday farabadan ba qaybta galeysa markii horeba haday waxba isku jirinba kuwi science ka galay waa gaar kuwi IT da galay waa different somad garan because inaka jaamacadda aakhirka ku dambeynayo inuu IT barto computer science doonayo dhigta the physics iyo chemistry in manhaj loo soo diyaariyo leeyahay wad ku khasban tahay de aqliga haduu aqliguna shaqeynayo ma soconayso fikradaas wata in shaqalaanta dhalinyaro badan ba waliba qaar kamid dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxa ayaa shaqalaanay soo fad saarta qofkii isaga wax bartay oo intaas oo dhan wax baranayay oo 12 sano isaa sheegay wax soo dhiganayay jaamacadina 4 sano dhiganayay 16 sano ugu yaraan ama 22 sano wax soo dhiganayay shaqalaanta ku imanaysa maxay salka ku haysaa horta shaqalaantu wadankeena wada yar sabool aan la aqoonsanayn dadkeena yaryar baan badan tirahan tabcan way jirayaan dad ee shaqalaan laakiin imika guriyaha kala day waxaba laygu yiri painting ama warqado stickers baa lagu dhigayaa qofka haduu garanayo farsamada noocaas oo kala uu ku heli lahaa waxa kale oo jira xogaa monopoly baad mooda business ma waxaad leedahayeen qofkii jaamacadda ka soo baxayeen painting kii ha galo in marmar dhigidan marka horeba ardayda iyadoo loo eegayo appearances kiisa iyo waxyaabo xiiseynayo sawtaa qodob yar baan kugu daraya waxbarashadan aasaaska ah imika dejisana classic ah ee caalamku iska kala dhigteen sidana ay u dejisantay ragga saameynta kula wax kamid nin Faransiiso Alfred Binet leedahay Alfred Binet markii wax barashada dejinayay horta markii ugu horeysay dad handicap ah caruur yar yar oo iskoolada ka dhacay baa loo keenay deetana caruurtii baa leedahay caruurtan waxa ka khaldan tijaabi
دتنا عروتي وحكوت شابي لما مسلو وحكوت شابي لغضها هي حسابته لغضها هي حسابته أي كوت شابي مرك أي كيو حن لهذا إسكول هذا لغوريك تو أفك أي كيو حساب قال لي لعتنا مكن قولي وحلو عبرة لغته صدق وجرام جراماتيكالي أفك إنه هلا هي أبو إسكو حرايو سنتنسز كا هي حسابته صدق وشقي ده 1983 بفكرة ده سعيد مات إسكول هذا نقولي بكثرة 1983 بعد مات multiple intelligence وحل هذا صعب حي قف بشر فيزيكالي أود كله معني وكيمي ومكانيك معني أما حو أرض أرض بكلية أما قعمه كشقينا يا أما مركلية ما فرسناه مركا أرض كان نوع عاسة وإن مرك هرب اللول اللي حيو قيبتا فرسنا ذا قعنتها هدو دونها نقضوا ميت قريها كشقية هدو دونها نقضوا من مكانيك سوتا أنت جيرش إمك جيرش ليش وأكل ويجري باهي بدنا نوتشتا هذا دك حلق كيمي أو إن أرض يدي أنت أي دكسي هو سبب كشرت ها halka ugu haboon ee ardayga lagu ogaan karo iyo talentka uu leeyahay ee ku haboon waa dugsiga dhexe 8 marka maraya muddeen talag bad leedahay lagu soo koobo oo qofkana lagu kala ogaado 12 sano hadii la iska daayo 12 sano afarta hoose ee primary-ga ay horto hadii ay waalidku ka adag yihiin caruurtooda inay baraan qaabka wax loo qoro qaabka wax loo akhriyo xisaabta inta asaaska akhlaaqiyadka carabiga iyo lo english oo kale inta yar hoose basics-ka horto waa shaqo marka hore u taala waalidka iyo guriga u taala hadii say ka fursan waayeen way dhigan karaan 4 sano hore iyadoo aad loo koobayo sidoo kale waxaan aad u diidanay kindergartenka wax leeyahay sawta kindergartenka ilmaha isagoo yar markuu guriga ka tago hadhow waxaan isfahmin waalidkii dhalay waa boarding ka oo kale waalidkii dhalay baan isfahmin waalidka iyo ilmihiisa waan isfahmaan mushkilada ay imika waxbarashada dadkiisa wajahay waxa kamida caruurtii waalidkii baa isfahmayn ba sawta muddo dheer buu ilmihii ka maqayay waalidkii dhalay dadana dabeecad ahaan baan isla keenin marka KG-ga probable baa ku soo diray ni Germany ha jiray فروب لورنج اللي بقصد تري أنا ما كسر كذا سو ما أذكر مركب برايمري قال كا إيديك دوك سكان دحى ودوك سكو أقومي مسن حتى كان سر أقومي مسن دوك سكان دحى وين آد لغة في الصدق في كواح لورد جايو ما حد مسك أحد كوريا طبعا وحد مسك أحد كوريا لغة ده كوريا وحد مسك أحد كوريا إن أرض يقول دو ده كغيب جلان وحس ويدين تاك غيب جلان أرض يقول لوسي داي إنه حلا waxa maskaxda kuriyo quruxda oo kale synthesis waxa waxyaabaha quruxda badan ee painting ku kamid yahay ayaa kordhiya somadan garan marka dugsiga dhexe sidiisa loo dhigto dugsiga sare laakiin laba sanadood baan qabaa inuu ku filan yahay ardayda gabagoodaba dugsiga hoose meesha laga saaro dugsiga hoose hadii qof waalidku qayb aan dugsiga hoose yaan noqon compulsory oo dugsiga dhexe dhaaragti qofka loo qoro waxyaabaha aan aqal u qaadanay waxa kamida ninkii iminka soo shaqeeyay wadanka ama military ahaan wadanka uu soo shaqeeyay isagoo yar intuu galay adaatana ka bacdi siraadaha dhuta jaamacad gal Soomaaha inuu luqadaha iska soo adkeeyo uniyo wixii loo baahnaa dadana loo sii daayo jaamacad galo laakiin ka hor hadii lagu raad no certificate dadu iska sare ma sidatid dadana jaamacad ma galaysid anu idea-ka ama fikradaha noocaas ah anu fikrad ahaan mabaadi ahaan baan ka soo jeeda maadaama qofkani qof soo shaqeeyay dadan kana deganayno asaas qofka hadduu soo shaqeeyay oo in badan CV-giisa ay ku jirto 10 sanadood oo aha cook inta kariir ka ah u dhalt salaa oo markii dambe series ka beddelo sharciiga bar qaanunka baro qofkaas wuxuu u baahan yahay carabiga iyo sharciyada islaamka iyo xogaa yaro ingiriiska inuu barto deetana imtixaan laga qaado qiimeyn toos ugu gala kulliyada sharciiga oo kale ayuu baahan yahay sawad gara laakiin ma aha in lagu jujubo ilaa dugsiga sare waa qasab maxaa soo dhigoyay dugsiga sare anuu gabiisa waxaanu ka laba sanadood inuu ku munaasib yahay sababtan ugu arkaa waxa weey sanadka hore waa in loo dhigo general education isagoo eedka laftigiisa ku soo qaatay isagoo eedka laftigiisa ku soo qaatay haddana sanadka koobaad waa in lagu yiraahdo general education ka one year ka ugu horeeyay markuu kala baxo second year ka waanu dhaartu galo wixii ku naysan la accountant oo kale ama leadership ama management hadduu baranayo waanu toos u aado waxbarashada muddada dheera waxa ku jirta qofkii inuu dabeecadii dadka barto oo dad la dhaqankii barto oo muddada uu ardayga yahay intaas oo sano arday class kale duwan fariisanayo ee uu arday kale duwan la fariisanayo ee qofkii behaviorkiisa iyo dhan inay isbedelaan oo qofkii daa uu sociable noqdo ee taas oo kale sameysha ka bixmayso may anigu fikrada aad qabtid ka soo jeedaan qaba tusaale waxaa tiri ardaygu marka uu muddo dheer iskuul ku jiro social buu noqonayaa anigu waxaan ku leeyahay anti social buu noqonayaa bulshada uu ka dhaxbaxay caadigeed bulshada caadiga horta waa tan suuqa joogta iminka wadanka anagu aanu joogno qofku wuxuu doonaa ha barto wuxuu leeyahay wax la yiraahdo stash intern bay raan englishta ama training iminka qofku isagoo wax dhiganayo waa in suuqa la geeyo bacalayaasha la geeyo tusaale ahaan oo ula soo shaqeeyay dadka caadiga ah sidoo kale frobal ninkiina dirta ku sheegay inkula KG-ga isaga sameeyay wuxuu ku soo diray games yaryar oo la ciyaarayo oo waad aragtay meelan maxaadooyinka iminka la keeno game ka noocaas artificial ka waxa ka macaan game ka caadiga ah ee baadiyaha yaalay
إمكا أرضيغا باديها أميميغا كسو برباري أيا كعقلب بطن أرضيغا كسو برباري كندركيتشيغا أما إسكولكا سوطة أرضيغا سوحو طوص ولفال قلي دادكي ووينا دادكنا ما هاي لوكالس أرداد تالعان قفك يروين دادكي ووين dadka la duwan waanu aad soo dhex galay markaas soo shaqayn qoraya ee waatay axmed in waan jecelahay in aan waliba ku sii socono su'aalaha soo dhaneen waxaan doonayaa in dhinaca dhaqaalaha inay madaba qayb ka mid ah dhaqaalaha inaad barato in aqoon u leedahay dhaqaalaha farabadan oo aad u qoraal ka sameeyeen aan arkay ee dhaqaalaha wadanka miisaaniyadu waa la kordhiyo 300 iyo 6 iyo 60 iyo dhowr milyan baa laga dhigay sax ee dhaqaalinka kubac baa ku yimid adu dhaqaalaha dalku soo socda soo baray dhaqaalaha walaalaha nuruddin aad iyo aad baad mahadsantahay dhaqaalaha iyo finance iyo economics waa laba shay oo kala duwan laakiin waxa muddo marka qor ka iska qaldamaan ee lacag baa jirta lacagtan cashuuraha la soo lagu soo qaadayo ay dawladdu imka qoondaysay inta uu soo xaruneysa sanadka 306 milyan oo dollar bay ilaahdeen bay noqonaysa hadii la hay ka dhigo ee madama cashuurta inta leeg ay soo xaruneyso ama dadka ka soo xartaa meel kale ka soo xarato ee waxa cad dakhliga wadanka soo galay inuu kordhay way iska cadahay marka loo eego 740 milyan ee dawladda riyaal ay kaga tagtay iyo halka uu maraya way jirtaa laakiin dhaqaalaha wadanku miyuu kordhay waa su'aal kale dhaqaalaha wadanka shaqalaanta dirtay aad ka hadlaysay waa kamida waxa kamida sixir bararka kamida dhaqaalaha wadanka iyo economic growth-ki dhaqaalaha wadanka ama haynta dadkeenu miyuu kordhay anuu dhaqaalaha wadanka dhaqaaluhu maadada medicine-ka ama caafimaadka waxa loo yaqaan inay tahay maadada ugu ballaaran ee ama iskuul ama jaamacad ee lagu barto laakiin waxaan aaminsanahay dhaqaaluhu laftigiisa inuu u dhigmo ama daanu kaba sii ballaadhnaynba dhaqaaluhu wadan muxuu ku xidhan yahay baa la isweydiiyey ama dhaqaaluhu waa maxay dadka qaar markaa waxay u fahmeen inay capitalka tahay capital lacagta lacagta wadanka hadii wadanku lacag badan yeesho oo resource badan yeesho saliid oo kale aad u yeesho wadanku rich buu noqon horumar buu sameynayaa qaarna waxay wada ku fahamsan yihiin in dowlad murqumaal jiro oo xoog iyo shaqaalihii yacaynka yacayn Karl Marx iyo fikradiisa communism-ka ayaa halkaaba ka duuleysaba labor-ka Soomaadan garan shaqaalihii dadka qaarna waxay aaminsan yihiin oo aad mooddo jaamacadaha qaybaha dhaqaalaha wadankeena dawladdu inay tahay dhaqaalaha maamusho oo dawladdu ay innovation-ka iyo curunta xaggeeda ka yimaado laakiin anigu ka axmed ahaan waxaan aaminsanahay anigu ku xidhan iskuulka Vienna School of Economics ayaan aad afkaarahooda aan ugu la dhacsana suuq horta marka horeen competition jiro competition waa in la ilaaliyo imika warshadan ama shiraaykan electricity ga qaybiya way isu wada tagen mid bay noqdeen dabtan waxay joojiyeen innovation ki shidaalkaas iyaguna isticmaalaan wadanka gabi ahaantiisa badatay way midoobeen meesha weyn competition jiro oo waxa monopoly ga leeyahay shakhsiyan ama economist ahaan waa ka soo jeeda ganacsiga gaar ganacsi weyn oo noqdo xor oo la tartamo halkii markii uu ganacsiga badan isku nooc jireen dadka halkii hal ganacsi oo hal nooc jireen haayo may tartanno waa inuu jiro oo in hadii tartan jiro inuu waxa imanay wax cusub in la keeno fikrado cusub inay maadaan dhaqaalaha wadanka horta waxa laf dhabar u ah oo iskuulka Vienna ay aaminsan yihiin khaasatan macallinkoodii Joseph Schumpeter ne loorin jiray entrepreneurka wadanka dadka ilaahay hibada u siiyay inay hal abuur ganacsi sameeyaan dadka waa in la ilaaliyo waa in la kobciyo waa in la caawiyo dadkaasi haday doonaan owner waxa weeye de meheradii manager kama aha laakiin fikrada waxay leeyihiin wadankan uu horumar dhaqaale oo sare ugu kacayo ay leeyihiin dadka waa in la kobciyo marka dhaqaalaha wadanka ee wadankii anuu ma aaminsanin wadanka oo dhan Somaliland had sayla ilaa iyo koonaha cirifka kale in wadankii uu kobac dhaqaale oo weyn uu ka dhisay ma aaminsanin sababtoo ah waan tagay tuulooyinka iyo gobolada dad badan baa income kooda ama hayntoodu aad hooseysa waatahay gabagabadii waxaan jecelahay in axmed inaad adigoo soo ururinaya waliba farinta ugu dambeysay aad bulshada iyo cid aad jeedinaysid iyo fikradaada in aad bal cusub aad la timiyo waxbarashada ku aadan saad bulshada ugu raadheen lahay wallahi horta fikradaha cusub way adag yihiin waayo waxa iyaduna adag sida dhaqankii hore uu dhiman lahaa dhaqankii hore ama dadku hore ay aaminsan yihiin dadkan waxa jecelin waxa ay aaminsan yihiin inay iska haystaan waxaan xaqiiqa ah waalidka hadii aad wareysatid way ka qeylinayaan iskuulada si u dhisan yihiin $500 weeye ardaygii secondary-ga Soomaadan garan ardayda laftigoodi way ka qeylinayaano inagoo kaliya maaha waa caalamka in badan oo kamida waxay leeyihiin wax manfaca leh oo hagaagsan iskuulka nalaguma dhigo Soomaadan garan marka ardayga wadanka waqtigan uu joogna qarniga 20-aad ilmuhu horu ka qangaaraya xataa hore ayuu ka caqlaysanaya because technology-dan ayaa iyaga la dhalatay Soomaadan garan marka waxa laga yaabaa ardaygii oo lagu tujubayo inuu 8 ama standard 7 ama form 1 iyo soo dhigto inuu ba already sameeyay u diyaariyay inuu shaqo tago suuqii galo marka ardaygu maadaama uu diyaar u yahay inuu shaqo tago
وين لود الدجية وحي وكل شيء قيسن لها مركها أنا وحان قبعة دقيني وزارة وحبر الشدة يو ودن كجودان تي أقويان كيسو أي سدة عدا أرديدة أي علم باريس سميان علم باريس علم جميل والبو كتيرة وإنترنت كي يو جوجل كي يو يوتيوب كي بايم جميل والبا ده بوحة مركا أنا وفكرة دا وحان مسنا هاي سمال لان إني كو أكينيسو هرمون رقالة هدي علم هاير هراء ولوجو فايدست إنرتشي عامة تمرت كتيرة مركا فكرة دا إن شاء الله تعالى إدي قصصهم كلها وتهي داود يا البرامج كي أرمها بالشدة وتضبط كانوا مرتين وجو أها نكاد لن يرد أها قيان كأها وكيل كحزب ككل مية ودن كفرانسيسكا أو أنا برامج ككوري سنة إني أحمد عبدي آذن أحمد حيس برامج كلا مدا أنت عن السجوي من دونا لما أنت يو حنيد كجسي تجينا أما أنا الله هذا